السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي دا وضيال ملك استان نقد داوان ايسان كسو دواد ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في ويدين كيمان ايا حرونتا ستار تي في مقالة عرقابو ورك وحاو الديارين ويدين لسو عسيانيق وعبد الرحمن احمد السرة قضبضا ورك ايقا وقوة ويند ورك ايقا كمقلي دونتان وحكم دا guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sharci darro ku tilmaantay taariifaadka wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay lambarada cusub iyo warshadaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay lacagta lagu soo rogay lambarada cusub ee baabuurta dalka mas'uuliyiinta wargeyska fore ayaa ka jawaabay dacwada taliska ciidanka booliisku ay ka gudbiyeen wargeyskaasi magaalada Garoow ee caasimadda Puntland waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ayaa bilada guddoonsiiyay dhalinyaro ku guuleysatay tartanka orodka daawadayaal wararka dhanka dibadda aan idinka diyaarinay kuwooda ugu waaweyn aad warkayaga inta uu socdo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hoggaamiyasha labada Kuuriya ayaa tan iyo markii uu horeysay kulan wada yeeshay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorkaroon haatan iyo iminkana intaanan u gelin warkii oo faahfaahsan aan ka horeysiiyo qadar adeegga bulshada.